waa 400 oo arday waxay u bartamayaan isla markaana maanta u fariisanayaan imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. 400 arday ayaa laga doonayaa 30 qof ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyaga oo dalbanaya jaamacad kasto ay doonayaan oo ku taala gudaha dalka. Qarashaadka jaamacadda iyo agabkooda waxbarasho 30 arday waxaa bixin doona shirkadda Hormuud Telecom. Sidoo kale ardaydan ayaa waxaa la siin doonaa tababaro ku saabsan takhasuska ay baranayaan. Goobta imtixaanka ka socda ayaa waxaa kormeer ku tagay wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Hormuud Telecom. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka hay-adda Hormuud Islaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahin Cilmi, isaga oo ka warbixiyay imtixaankan ay qaadayaan maanta ayna tahay fursad ay ugu faa'iideynayaan ardayda leh hamiga waxbarasho ee dhammeeyay dugsiyada sare isla markaana aanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarasho. Hormuudna ay garab taagan tahay mar walba. Maanta waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay Hormuud Islaam Foundation in imtixaankii aan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare aan ku bixinaynay deeqa waxbarashada inuu maanta noo bilaabmo. Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 arday, waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kulliyadaha jaamacadda dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa 9 jaamacadood ayay sanadkii hore heleen. Sanadkan markaa tirada waa kordhinay oo ilaa 400 arday maanta imtixaanka ku fadhiisa. Runtii 400 ardayna nidaamka imtixaanka ayaa marsiineynaa ugu talagashay Hormuud Islaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadkii hore sidoo kale in loo guuleysto. Sanadkan haddana waxaan aad iyo aad maaragtay aan xoog loo saaray kulliyadaha oo wax soo saarka leh in ardayda runtii ay helaan si waddanku u noqdo waddan maaragtay wax soo saar leh. Marka waxaan rajaynayaa marka waalidiinta, waxaan rajaynayaa ardayda, waxaan rajaynayaa umada Soomaalida ee joogan inay barnaamijkan runtii ay ka faa'iideystaan. Wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa goobjoog ahaa ayaa shirkadda Hormuud ku amaanay garab istaaga ay bulshada Soomaaliyeed xilli walba la garab taagan tahay, isaga oo dhiirrigeliyay ardayda u fariisanaysa imtixaanka maanta. Sidoo kale waxaan rabnaa ardayda maanta halka imtixaanka u fadhida in loo cadaalnimo sameeyo sidii loogu talagalay oo cadaaladda loo sameeyay oo runtii loogu yeeray inaan goobjoog uga noqonana in natiijada ay sidaa kusoo baxdo. Waxaan u mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda, magaca wasaaradda waxbarashada Hormuud oo runtii mar walba soo bandhigta barnaamijyo waxtar u leh bulshadeena, ka qayb qaadata haddii ahaan lahayd xagga horumarka, haddii ahaan lahayd xagga khayriga, haddii ahaan lahayd xagga dowlad la shaqeynta iyo runtii kaalmaynta dadka danyarta. Tan tallaabo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee dalka iyo gaar ahaan hay-adaha kale waxbarasho ama jaamacadaha ama macaahidda inay ku dayasho u noqoto inaan aragno dhammaan shirkadaha kale iyo hay-adaha khayriga ah iyo shirkadaha ganacsigaba inay ubadka Soomaaliyeed fursad u siiyaan iyagana inay tartamaan, inay aqoontooda soo bandhigaan, in qofkii aan awoodin laga bixiyo in la isgarab istaago oo ardaygaas secondary-ga dhammaystay oo runtii aan awood u lahayn inuu jaamacad aado in fursad loo abuuro. Maxaa yeelay dadka talented-ka ama Ilaahay uu hibada siiyey waxay ku dhex jiraan bulshadoo dhan. Ma aha qofkaana dhaqaale leh hibo kuma timaado. Hibada waxay ku timaadaa wax Ilaahay bixiyo, waxay ku jiraan bulshadeena. Mar haddiisan awood u lahayn markay wax ku bartaan hibadoodu way baaba'aysaa. Marka fursad in loo siiyo inay hibadoodii iyo wax Ilaahay uu siiyey oo ku duugnaa in aqoonta ay ku darsadaan oo dalkeena dadkeena anfacaan waa laga maarmaan. Sanadkii labaad ayay shirkadda Hormuud siinaysaa deeq waxbarasho ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka. Safiye Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV.